kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada Somali American Network studios ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. saaxiibayaal qodobka aan ku eegi doono barnaamijkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay asbuucida la soo dhaafay ayaa waxa lagu dilay magaalada Minneapolis wiil madow oo Mareykan ah oo la oran jiray Amir Lak oo 22 jir ah waxaana dilay booliska magaalada Minneapolis. sida aan ka warhayno waxa hore u jirtay cabashooyin loo qabay booliska magaalada Minneapolis kuwaas oo dhibaatooyin fara badan laga kulmay. haddaba maxaa keenay wali booliska inay dilaan dadka madow? miyaanay ku qos qaadanaynin dhibaatadii ka dhacday magaalada iyadoo waliba loo xiray askartii dishay George Floyd oo kal hore lagu dilay magaalada Minneapolis? wali dadka dhagahooda waxa ka sii qaylinaya dilka booliska ay u geysanayaan dadka madow. maalin dhaweed ayay ahayd gabar booliska ka tirsan oo ay ku dishay Brooklyn Park wiil madow ah. haddaba tan ayaa ay dadku mar walba hadal hayaan balse wali wax laga ma qaban iyadoo ay dambiyadii kaleba tirada ka bateen. barnaamijkan ayaan maanta waxa aan wareysi kula yeeshay stuudiyaheena magaalada Minneapolis Cabdirashiid Caafi Khaliif oo ah qareen bartay sharciyada dambiyada. Cabdirashiid ku soo dhaw Somali American Network. waa dhawahay Awil waana sharaf bay ii tahay in aan kugu imaado stuudiyaha oo Somali American Network. waana mahadsantahay. waa dhawahay. waa tahay su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa weeye yaa dilay Amir Lak? Amir Lak waxaa dilay nin la dhaho Henneman oo booliiska oo City of Minneapolis ka tirsan yaa xabad iska lahaa. Henneman marka wuxuu ku soo biiray booliiska oo City of Minneapolis 2015kii ku soo biiray 2015kii ilaa 2021kii waxa historygiisa markii dib loo fiiriyay waxa ka taalay saddex cabasho in uu si oo khalad dad u joojiyay ama baabuur uu dad u macnaheedu saas kalanto qori oo la soo baxay oo kalanto ayaa ka taalay marka historygiisa dib loo fiiriyay macnaheedu. marka xabadda waxa iska lahaa ninka la dhaho Henneman iyo askar kalanto dabcan la socotay ayagana oo guriga galay waxayna ku socdeen judge oo St. Paul judge degan qaadi degan warranty uu soo saaray ay ku socdeen oo ay wateen macnaheedu oo la doonayay in lagu soo qabto qofkaas. waayahay ma aha qofkii saxda ah ee loo socday. ma aha asaga waxa markii la fiiriyay warrantigii booliska ay wateen magaciisa kuma qoreen warrantiga. dabcan warrantiga waxa la dhahaa no knock warranty ee dhahan macnaheedu no knock warranty macnaheedu waxa waayo booliska markay imaadaan guriga iridkiisa ay imaadaan oo ma baahno in ay dhahaan waxaan nahay booliis ama ay istaagaan guriga waxay ku soo galayaan si xoog bay ku galayaan. marka warrantigaasna dabcan waa warranty aad looga dooday hadda ka hor sanadadii 2015kii 2019kii 2018kii bulshada oo reer Minnesota aad bay oga dooday warrantiga noocaas inaan la bixinin. laakiin wali waxa weeye waa something oo wali waa la bixiyaa. waa maxay kiiska homicide yaase loo haystay? kiiska homicide-ka markaad fiiriso macnihiisa uu ballaaran yahay macno badan u leeyahay. laakiin homicide-ka hadda loo haystay Amir loo dilay si khaladka loo dilay waa wuxuu sameeyay gabar lagu soo xiray guri lagu soo xiray oo bustoolad lagu handaday camalad yaa la raadinayay ciddii samaysay yaa la raadinayay. marka adresskana gurigaas yuu ahaa adresska ruuxii telefoonka diray adresskaas yaa booliiska loo sheegay macnaheedu. marka asaga qori wuxuu haystay oo sharciyeysan oo kaar wato oo dawladda ka sharciyeysan uu haystay. marka qorigiisii uu la horseexday guriga la horseexday. marka booliisku markii albaabka soo tuureen oo soo jabiyeen automatically wuu toosay qorigana gacanta ku haystay. marka saasaa keentay marka in xabad ay ku dhacdo saasaa keentay. marka homicide macnihiisu waxa waayo waa domestic violence waxay dhahaan ama waxyaalaha oo guryaha dhexdooda ka dhaca macnaheedu oo ragga iyo dumarka iyo saas kalanto ama dadka lagu soo xirto macnaheedu guryaha ama ruuxa maartay bustoolad uu qabto oo ruux guriga la degan uu ku qabto ama nin iyo naagtiisa oo bustoolad isku qabtay ama isdagaalay ama homicide-ka macnihiisu fara badan yahay. marka xagga qaanuunka la fiiriyo kiisku muxuu noqon doonaa? kiiska dabcan wuxuu noqon doonaa waan kala qaadaynaa. hadda kama hor dhici karo sababtoo kiiska hadda waxa gacanta ku hayo
mayorka iyo xeer ilaalinta Hennepin County xeer ilaalinta yaa gacanta ku hayay police department oo Minneapolis yaa gacanta ku hayo marka investigationkii wuu socdaa marka kiiska waxaan isleeyahay mostly likely wuxuu ku dhamaan doonaa 80% in loo diro gobolka loo diro waana sida fiican haddii gobolka loo diro oo attorney general offices loo diro saasaa fiican macnihi laakiin haddii uu gacanta ku jiro Hennepin County xeer ilaalinta gacanteeda oo Hennepin County district county la dhaho iyo police departmentiga oo investigationka wada hadda iyo cityga hadduu gacantooda ku jiro waxay u baahan tahay in ninkaasi uu ku soo baxo dambi la'aan oon dambi loo raacay ayay u baahan tahay macnihi waay ayadoo la og yahay in dilkii George Floyd ay magaaladani aad u kacsanayd oo hanti badan lagu burburiyay oo dadka madow iyo dad kale oo waliba iyagana cadaan ah oo ka xun arimihii ku dhacay George Floyd ay dhaceen maxay booliisku wali dhagaa uga fareysanayaan inay joojiyaan xoogga ay ku muqoonayaan dadka minority-ga arrintaas waa arrin soo jiitantay in badan oo booliiska oo يعني deadly force يعني معناه أود حد جذب كأه فرض بدل ضدك استعماله إن أي دماغه أو لقبحه صابته إيه ماشي وحاط على بوليس كله بعين هاي أو public safety community وده كرام كيا بدل بوليس كله بعين هاي بوليس كي لو بحنا مركا deadly force وحده استعماله أود حق بدل استعماله أروح يدربوا ولا دليا أما ما أعرفي يلا سميني مركا تاسو حكينا يسو إن قانونكي لديه جري accountability bill قانون لها جرو قانونك اسم حساب تنكا لا دهو يا جرو او ولي سارن ميسكا سيريكا iyo miiska oo baarlamaanka oo state-ka saaran oo wali la baas gareynin marka hadii la baas gareeyo qaanuunkaas waxaan isleeyahay dilka booliska iyo dadka dilayaan shacabka ay u yaraanayaan waay maxaa la gudboon qolooyinka loo yaqaano civil rights movement ee u dooda dadka minority-ga civil rights movement waa dadka oo bulshada rayidka ah organizationada u doodo yaa la dhahaa civil rights movementska waxaan isleeyahay inay codsadaan waxa fiican reform in booliska lagu sameeyo macna booliska in reform lagu sameeyo biilkan la dhaho accountability biilka la dhahana in la baas gareeyo si awoodda oo booliska loo yareeyo macna oo dadka iska dilayaan loo yareeyo biilkaasna in la baas gareeyo saas waa number 2 number 3 community engagement in la sameeyo wax la dhaho community engagement waxa waayo neighborhood watch waa la dhaho in la sameeyo xaafadaha dad oo shacab ah oo ka soo qayb galo oo booliska la shaqeeyo oo fara badan in la sameeyo waxa la dhaho police training police officers training waxa la dhaho training fara badan fara badan oo culture-ka oo immigrants-ka la baro booliska dadka immigrants dadka madow ee culture-kooda booliska la baro si aynan u dhicin clash qof kasta oo patrol police in lagu daro ruux oo shacab ah oo community leaders ka in lagu daro oo la shaqeeyo macnaheedu habeenkii uu la wareego ay ka tala qaataan oo markay xataa reaction ay sameynayaan ay dhahaan maxaan sameynaa arrintan haysato qaabkeen u wajahna arrintan oo kaleento in community-ga wax laga siiyo go'aanka qaabka booliska u shaqeynaya in community-ga wax laga siiyo yani isleeyahay in civil rights movements ay ku dadaalaan macnaheedu waay waxaad ogeyd doorashadii hadda la soo maray sanadkii hadda la soo dhaafay waxaa jirtay doodo oranaya qaar ka mid ah dadka codeynaya inay soo jeediyeen madaxda in booliiska qayb la kala diro oo lagu bedelo dad iyagu arrimaha nabadgelyada ka shaqeeya aan ahayn booliis doorashadii waxaa lagu galay ololahaas dad doonaya inay boolisku sii joogaan oo ay shaqadooda sii wataan iyo dad doonaya public safety in la sameeyo waa lagu kala guuleystay doorashada noocaasa oo waxaa guuleystay qoladii doonaysay booliiska inaan lagu faragashay shaqadooda laakiin booliiskii ayaa waxay wadaan wali xoog ku muqoonintii dadkii qabay public safety in loo bedelo booliiska haatan soo ma cuskan karaan taladoodii ma dhihi karaan annaga ayaa saxnayn booliiska in loo bedelo safety dhinaceeda ayaa habooneed maya arrinta in booliiska laga takhaluso oo magacan police department meesha laga saaro kadibna awoodda booliiska la yareeyo sax ma aha macnaheedu totally waxa sax meel dhax la soo imaado macna meel dhax la soo imaado booliska waan u baahanay macna street ka saf ma noqonay hadii booliska la yareeyo adiga ogtahay anagana oo bulshada ogtahay macna dawladana ogtahay situation waa crime ka high crime kor oo socda macna marka booliska in reform lagu sameeyo awoodda booliska in la xisaabtamo booliska
that's the way oo crime ku yaraan kara macnaheed laakiin booliska hala dhimo hadii la dhaho matalan hadda city of Minneapolis waxa ka shaqeyso police dan ilaa iyo 400 oo police ah ka howlgalaysa matalan misaal hadii la 400 laga soo reebo ama 410 laga dhiga meesha laga saaro maxaa bedel oo alternative sababta crime-ki waa high crime-ki waa high kor u socda marka waxa waa fikradda civil rights movements ka u fiican oo anigana aan aaminsanahay inay natiijo keenaysa fiican booliska la control karo oo awoodda xoog badan ee dadka ay dilayaan way yaraanaysaa crime-kan hoos u dhacaayo waa in booliska lagu sameeyo reform bulsho fara badan oo peace officers wax la dhaho fara badan iyo neighborhood watch wax la dhaho iyo in booliska lagu daro oo isla shaqeeyaan training police culturally training police diversity wax dhan booliska lagu daro that's the halka meesha ka imaanay ma aha booliska oo dhan in laga takhaluso defunding wax lagu sameeyo booliska lacagta laga dhimo hal ma keenaysa macnaheed laakiin dad baa fikirka qabay dad baa fikirkaas qabay oo waliba u ololeynay dhinaca doorashada dad baa fikirkaas qabay laakiin fikirkaasi wuxuu ahaa shaqeyn way laga codiyay fikirkaas wuxuu ahaa fikir oo aqlabiyadii iyo majority reer Minnesota aynan u codayn ahaa oo ma codayn way sidee loo xisaabtami karaa booliska booliska waxa loo xisaabtami karaa marka la ku celinay in qaanuunkaas la baas gareeyo qaanuunka la accountability bill in la baas gareeyo oo body camera hadda active ay ahaato su'aalaha marka ay tagayaan meesha ruux ay weydiinayaan limited ay ahaadaan su'aalo qoran ay ruuxa weydiiyaan baabuurka markay joojiyaan macnaheedu inaysan bastoolad iyo qori iyo waxaas iyo ayna la soo bixin oo kaleento dadka macnaheedu oo inta badan la dilayay waxa waa people of color dadka la ama black people dadka la waayo dadka dhimanayo hada jeer police crash oo ka dhaxdhacaya macnaheedu dadkaas in ayaga laftooda communitygaas ay orientation fara badan iyo qaabka booliska lala hadlay iyo booliska markuu ruux istaajiyo xuquuqdiisa shacabka xuquuqdooda iyo booliska xuquuqdooda in la kala garto saasa fiican macnaheedu waxaan isleeyahay marka booliska hadii automatically lagu helo inuu xadgudub sameeyay in si toos ah maxkamad loo saaro waxaa jirto oo raba inaan uga faa'iideysto interviewgan hay'ad la dhaho police union hay'ad la dhaho oo inta badan difaacdo xibnaha booliska ururka midowga booliska macnaheedu waa ururka macnaheedu lacag bay bixiyaan waa membership booliska yihiin waa hay'adda difaacdo inta badan booliska regardless hadduu dambi gali hadduu dambi galinba ayaga automatically maxkamadda waxay ka sheegaan in aanan booliskan la taabanin haddii booliska la taabto hadduu dambi gali xataa haddii booliska la taabto waxaa dhacaysa booliska oo dhan shacabka ma respect garanayaan sumcadda booliska way dhimanaysaa marka boolis fara badan oo maxkamad taagan oo la haysto hadday dhacdo imagekii iyo magacii iyo sumcaddii booliska meesha ka baxaysaa saasay doodooda waa saas macni laakiin taas waxaa ka muhiimsan human right issue ruux shacab oo innocent oo la iska dilay ayadana waa issue kale macni dastuur ma aha macni xaqna ma aha marka waxaan isleeyahay hay'addaas lafteeda in la kala diro oo police union wax la dhaho meesha laga saaro oo shacabka reer Minnesota intay soo baxaan cod loo qaado oo police union ama dadka madaxda ka la bedelo waa arrin fiican macnaheedu way cabsidu ay qabaan booliska oo ah inay isticmaalaan awood maxaa keeni karaad u malaynaysaa maxaa boolisku khasbay markaba inay qofka ku boodaan ama xoog ku muquunayaan ayadoo awoodo inay qofkii la hadlaan ama ay u diyaariyaan balse nabadgelyo inay ku wada hadlaan markiiba maxaa keenay inay xabad ridaan waxa keenayo booliska qaanuunka wuxuu siinayaa wax la dhaho self defense aad u horumarsan aad xoog badan macnaheedu waxa waaye haddii ay shakiyaan oo booliska hadda suspect uu ka shakiyo macnaheedu inuu awood xaq u leeyahay inuu isticmaalo deadly force ama qorigiis oo isticmaalo qaanuunka ogolaanaya macnaheedu waa qaanuunkaas marka hadda aan leenahay la bedelo oo accountability bill la dhaho waa qaanuunkaas macnaheedu marka the moment uu booliska cabsi dareemo awood wuxuu u leeyahay meeshuu cod ka isticmaali lahaa oo hadal ka isticmaali lahaa oo halka uu si kale ku fiirin lahaa automatically wuxuu hal ka raadinaya inuu qori isticmaalo macnaheedu maadaama qaanuunka uu ogolaanaya macnaheedu way dadka Soomaalida ee degan gobolkan waxay ka mid yihiin dadka madow ee minority-ga ah booliskana waad aragtaa xaaladiisa meesha marayso sidoo kale nabadgelyada magaalada Minneapolis waad arkaysaa iyadana meesha marayso dhici baabuurta dadka lagu baarto wadooyinka meelaha bisashada la isugu soo galo adigoo inta aad socotaba inta hareeraaga aad eegayso xataa haddii aad istaagto meel light ama traffic light ah cabsi badan baa jirta dadkeenuna inta badan ma baraarugsana ayaad moodaa habeen markay wareegaan arrimahan hadda taagan maxaa la gudboon oo aad tala ahaan siinaysaa inay sameeyaan markay xaaladahan dhacaan horta
waxaan isleeyahay Soomaalida waxay u baahan tahay laba meelood laba mool ee inta badan waana meelaha inta badan karaamka ay ku badan yihiin oo ka dhaco macnaheed waa mool 24 iyo mool Carmel agaarkooda areas macnaheed iyo uptownka inta Soomaalida ku badan tahay waxaan isleeyahay Soomaalida in ay sameystaan private security oo neighborhood watch oo dawladda loo geeyo oo funding lagu sameeyo oo public safety ga shariica dadka late time ka socda iyo ilaaliyo oo booliska la shaqeeyo that's the only solution oo dadka ay ku badbaadi karaan saas leeyahay hadii aan way aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkii aanu kaga hadlaynay wiilkii madowga ahaa ee lagu dilay magaalada Minneapolis isbuuc la soo dhaafay oo ay dileen booliska magaalada Minneapolis oo iyadu hadalkeedu iyo murankeedu aad uga taagan yahay magaalada ayaan waxaan waraysi arintaas ku saabsan stuudiyadeena Somali American Network kula yeeshay Qareen Cabdirashiid Caafi Khaliif oo ku takhasusay sharciga dambiyada barnaamijkan waxa halkan ka soo jeedinayay isla markaana soo saaray anigoo ah Awil Nuur Shire inta aan barnaamij ka lamid daawadayaal dib ugu kulmayno waa anigoo Awil Nuur Shire iyo Qareen Cabdirashiid Caafi Khaliif oo idin leh nabad galiyo